kulanti wanaagsan ikhiyaaray meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay iyo barnaamijkeennii habeennimo haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo dhowr ah balse marka ugu horreysa wasiirada arrimaha dibadda waddamada sacuudi arabiya qatar imaaraadka masar iyo urdun ayaa kulan waxay maanta kula qaateen caasimadda waddanka urdun ee camaan wasiirka arrimaha dibadda ee maraykanka antonio blinken blinken ayaa isagu jimcihii waxa uu ka soo degay israa'iil isagoo madaxda israa'iil la soo kulmay haddaba markii halkaa laysugu yimid ayaa runta laysu sheegay waddamadan saaxiibada dhow la ah maraykanka shanta dowladoodba waa xerta maraykanka saaxiib dhowey la yihiin markaasay waxay yidhaahdeen xaaladdu farahay ka baxaysaa haddaan halka ay joogto laga qaban halka ay maanta taagan tahay haddaan laga qaban gobolkan sheekadiisa waa layska waraysanay dheh number one waa in xabad joojin horta la helaa waa in gargaarka dadka la gaarsiiyaa marka arrintaas waxay yidhaahdeen waa in deg deg loo sameeyaa wasiirka arrimaha dibadda ee maraykanka antonio blinken oo isaguna halkaa ka hadlay wuxuu sheegay in arrintan laga shaqayn doono laakiin ay aqbalaan israa'iil inay ku jirto difaacunafsi difaacunafsi wax la yidhaha ayay ku jirtaa kuwana waxay leeyihiin difaacunafsi ma waxa ah korontadii in laga jaro biyihii in laga jaro shidaalkii isbitaalada loo diido maalin walbana dad rayda la laayo caruur la laayo dumar la laayo ma difaacunafsi ah maya waa la qafiifinayaa arrintaasuu leeyahy waxaan uga dignay israa'iil u sheegnay inay yarayso taqliil iyo ha joojiso maah waa inay yarayso kuleeyahy wasiirka arrimaha dibadda maraykanka waa inay yarayso dadka rayidka dhibaatada soo gaaraysa marka sheekadaas marka laysku soo duubo kulankii dhacay waxaa la leeyahay wuxuu iska ahaa nin walba fekerkiisa ku dhegayay marka wuxuu usii gudbayaa la leeyahay waddanka turkiga iyadoo halkaa ay isku waraysan doonaan madaxda turkiga booqasho uu gobolka ku marayo xaaladda gobolka iyo reactionka iyo waxa ay falcelinta ay samayn karaan isagoo ka waraysanaya wasiirka arrimaha dibadda ayaa arrinkaasu oo ahaa marka sheekada maraykanka iyo dalalkii saaxiibada la ahaa kulankii ku dhex maray magaalada camaan intaa ayaynu kaga gudbaynaa haddaba marka sheeko badan marka caawa ma jirto caawa maanta waxaan idiin sheegay dagaal culus oo dhagaha layska garaacay maanta aa socdaan idin yiri waxaan barnaamijkan kii ka horre idinkugu sheegay markii dagaalo culus dhacaan waxaa la sugaa labada dhinac inay hadlaan abu cubayda waxaa sugaa xerta xamaas iyo gruubkan ah abu cubaydii sugaan halkan israa'iilna afhayeenka ama wasiirka agaashaandhigga ninkii hadli karaa ayaa hadla haddaba marka waxaan idiin ballan qaaday waxaan idiiri ogaada abu cubayde waasoo hadli doonaa dagaalka maanta socday ayaa wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn haddaba intaynaan abu cubayda sheekadiisa gelin waxaa shir jaraa'id qabtay wasiirka gaashaandhigga ee israa'iil ninka la yidhaha galant waxa uu leeyahay wasiirka gaashaandhigga israa'iil sida aljaziira ay qortay dhowr arrimood uu ka hadlay dagaalkii dhacay in guulo ay ka gaareen wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay ninka la yidhaahdo yuwaf galant shir jaraa'id oo uu qabtay in xamaas ay la kulantay dharbaaxo iyo garaacid awood badan sida uu yidhi waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan arrintan waana ka takhallusi doonaa ayuu yidhi xamaas waxay doontaa qaadatee galant waxa uu sidoo kale wax laga weydiiyey shirkiisa jaraa'id arrinta ku saabsan xisbullah wuxuu sheegay annaga qorshaha nooguma jirto xisbullah inay dagaalkan soo galayso laakiin wuxuu sheegay haddii ay isku dayaan oo ay ku dhaqaaqaan inay qalad noocaasoo kale sameeyaan waxay heli doonaan cawaaqibka arrintaa ka dhasha lubnaanna way eedi doontaa marka wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimaha dagaalka wuxuu sheegay inay gaza horumarro fiican ka sameeyeen geliddii ay maanta galeen laakiin qorshihii mausan ka hadlin oo la lahaa waa lagu kala jarayaa gaza weli way u suurageli laadaa marka maanta waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga
إنك استوى أفيانك وكسي هرئي وماتي ظهر هاللي هذا وزيرك قاشان لقا وحي سوكوب وحي رسانة هاللوغو قاعدة تقيا كبادان هدير ربتاه دقالك ووذينا معنى إذا مركا وحاللوغو فسري دقالك إنو علوسيا سنة هاللوغو قاعدة تقيا لباسان هاللوغو قاعدة تقف لاحيا داركت شاي كذا ماشي كجرتو أغا هدي وحو وحي إسكفضو ديهين أو إيزيا وسواف ترينا وحكا نوغو ما قاعدان يسو سدح ويغي ديهلاين هذا وزير كاشان يقول لي سنة هنو قاعدة دربت إن أنك تخلصنا جرتنا ما كان ليرا حماس لنك إسرائيل أيوها هرايد يكوكو شيء ساحة قدها كرونكا ما شوح كنا عيان كما الله إسرائيل سيقودي قطول مران هر مرة سميني كان سميني كان لكن نمكا هاوشا سيئادة وقه الله oo tel tel u kala dhigdhiga oo xaafad xaafad wixii ay ku gubeen wixii ay baabiyeen ka hadlayo waa xamaas nikeleera abu ubayda afayanka ko garabka militariga ee maaratay kooxda xamaas abu ubayda liraada waya marka abu ubayda wuxuu ka hadlay dhowr arimood oo muhiim ah oo ku saabsan dagaaladii maanta ay la galeen ee israa'iil واتاي أفينكا كوحدة كتائب القسام أي لذا هاي الجزيرة قربك ملتريغا إيه كوحدة حماس أبو عبيدة أي وحو شاقي إن أي بربوريين أفر إيا اللباتن آلي يدود أو كوة ملتريغا إسرائيل أي ليهين آلي يدها وحالي يده رأي دي كوكو شاقي بابور تقاشا من إيو كوة عيدا كقاضة إيا تانجي يده أي وحالي سكورة ذا آليات أي لسكورة ذا wuxuu sidoo kale sheegay in ay dhinaca gadaale uga soo baxeen ciidamo gudaha soo galay maanta waa taa barnaamijka hore uu kugu sheegay inay maanta xoog gudaha u soo galeen dhabar jibin ku sameeyeen oo leeyahay dhabarkooda dambaan ka soo baxnay deegaanka la yiraahdo masafatu sifr ama ground zero meesha la yiraahdo oo maaratay eberka ah markaas marka abu cubayda waxa uu sheegay in halka ay u isticmaaleen gantaalaha la yiraahdo Al-Yasin kaasoo ay ku bartilmaameedsadeen baabuurtii ay wateen ee Israa'iiliyiinta Abu Ubayda waxa uu sheegay in ay sida uu yiri mujaahidiinta ay ka hortageen weeraro kaga yimid dhinaca waqooyi galbeed magaalada Gaza dhinaca koonfurta iyo dhinaca xaafadda la yiraahdo Beit Hanun waxana uu sheegay in dagaalku uu ahaa mid aad u culus waxana uu sheegay in ay ku sameeyeen taariikh isla markaana ay darsi u dhigeen ciidamadii dagaalka soo qaaday sida uu isagu sheegtay way halka marka iyaduna waxaan ka arkaynaa nimankan Hamas la leeyahay afayeenkoodu detailska wixii maanta dhacay uu ka sheekayaa waxa saa sameeyay maanta halkaasay naga soo galeen waa tan barnaamijka hore kugu sheegay inay maanta aad u galeen marka wuxuu leeyahay markay aad u soo galeen baan isku wareejinay dhinacyadan uga soo baxay markaasaan nag taangiga nag baabuurka nag baasha weyn oo katarabiilka ay wataan nag dhagahanka garacnu leeyahay marka nimankan oo raadi kugu sheegay kaamiradoodu iyagu waa la socotaa waxa markay sheegaan itus oo baxay heeto itaabsiya la yiraahdaa horey ka keenayaan video haddii sanba isla maanta keenin bari waa keenaya suurtagal marka maanta waxay noqotay isla caawa inay keenaan hadda Aljaziiro saaran yahay waa daawan kartaa waa yaabaysa videoga sida ay wax u galayaan nimankan wax u rafaadinayaan taangiyada u gubayaan yaabka ku qabanay marka wuxuu yiri taangiga Al-Yasin la yiraahdo ayaan ku baabi'inuu yiri afar iyo labaatan baabuuran ka gubnay oo taangiyo iyo wax walba isugu jiraan maalin horena waa tu noo sheegay lixaan gubnay videogii waa ka daba keeneen haddaba in yaraa idinka tusinaya videoga marka in yaroo ka mid ah horta barnaamijka aan ku soo qaadano aan aragno wariyaha Jaziira oo leh tan oo kale ma dhicine aan aragno video naloo soo diro leeyahay oo nimankan ay wax ku kala tuurayaan oo si fiican wax u garaacayaan الصور التي حصلت عليها الجزيرة لتدمير عناصر من كتائب القسام آليات إسرائيلية خلال اشتباكات عنيفة مع
الله أكبر ولله الحمد. ساعات كور اللي قال لي الله ليو هي الجزيرة باهسي وفيديو عجيبة أو لقيا بي مالك استنت الله قال تنجيدي نكتب واحد وروح كل حي هاي قيتي قريدة دايان وجود بيا مرك حد حاله ده هالكي جوت وحربا انت قريدة ده وجود بين حوجا يرو فرينا هنا ندين شو كت بيو تد بدن ايا وحي سوق ران فري ماكو صابسن فيديو وعد مله فيديو ويوتيوب كمركا لصارو بروسيس وحلي راو مريا وكسو عدا ما دمايستر من مركا أساقو دمايستر من أدي أركيسا كدب عد مكوتو سنايو فيديو وي عدلا آنو حامو دا مركا فيديو وي إنو سنسيدي سبا عدلا هين لكن فيديو وي شقدي سيان رمان وحو فولا يا يوتيوب كيو كديار قروبيا مركا أديقا وحو كوتو سيقايب عد كيون فولين أيا فورت markaas waxa iska soo qorayaan dadka waxay leeyahay cod male cod uu yeelanaya dhowr daqiiqo kadib suug isla videoga fur uu ku darbaya codki uu imaana marka macnaheedu hadda codka weysid waxay u dhigantaa dadkii ugu horeeyay soo galaatay videoga dhameystirmin oo cod iyo video wa youtube ka u san gaarin marka arintaas barka waa idinla socodsiinaya dad badan ayaa mar walba ku qaldama mooda videoga inuu san cod lahayn marka fiidiyowga markuu bilaaw yahay daqiiqadaha ugu horeeyay inaan la kulantid waxa laga yaabaa cod la'aan inaan aragto marka cod la'aantu ma aha fiidiyowga inuu ciladaysan yahay laakiin wali uu ku socdaa shaqo ku socoto youtube ku fuulaya marka codkii iyo fiidiyowgii markay wada fuulaan wax yar kadib uu ku furmaaya codkii waa daawan kartaa taas marka waxay ahayd fariin aan idinku baraarujinayo dad badan oo mararka qaar u qaata fiidiyowga inuu ciladaysan yahay way xaqiiqto ugu dambeysa marka waxaan ku soo qaadanaa qariitad al jazeera ay diyaariso waatay dawladeed marka sida aad arkaysaan qariidadu waxay sheegaysaa in maanta laba jiho ay weerar culus ka qaadeen jihada la yiraahdo zakim oo ay xoog u soo galeen ilaa meesha ugu dambeysa masaajidka la yiraahdo khalidi ayay yimaadeen wadadii shaaricu rashiidna qaybtaas hore way haysteen oo way qabsadeen ilaa khalidi laakiin labadii wado meeshii dhexe ayaa iyada wali isku furmila hadaba dhanka kalena hadaan eegno iyaduna waatana dhankaana way ka soo galeen shaaricu salaaxuddiin ilaa xajruddiig meesha la yiraahdo iyana way ka soo galeen marka labada jiho ayay weerar culus ka soo qaadeen marka labadii jiho waxay isugu yimaadeen meeshaan dhexe ee la yiraahdo Al-Karama kuwaana xagga ka yimaadeen kuwaana xagga waxay damceen marka inay inta isku xirmaan ay labada wado kala gooyaan shaaricu Rashiidna ay halkaa ka qabtaan kuwaana ay soo qabtaan shaaricu Salaaxuddiin sidaana magaalada ay u kala gooyaan marka dagaalkii ugu cuslaa ayay maanta soo qaadeen midda ay u leeyahay Abu Ubayda 42 ayaan gubnay waxa keenaya leedahay jasiira in baabuur iyo taangiyo badan maanta dagaalka ay soo galeen marka halkaasay soo galeen halkaas markay soo galeen jasiira waxa leedahay meesha baabuurta lagu gubay oo si fiican la isugu helay waa aagaas marka saasa marka waxay leedahay sida idinkaga muuqata sawirka labada taangi waa la gubay marka space-ka ama inta u dhaxaysa marka wadadii xeebta maraysay iyo wadadan waa arkaysa way ballaaratay aadeen hadaay u yareed maanta markii ay galeen marka wali marka waa isku furmi laadahay sheekadu waa isqaban laadahay waata marka waxa arkayna wali marka sidii ay rabtay Israa'iil way suurageli laadahay si kastay samays inay wadadan Salaaxuddiin la yiraa iyo wadadan shaariic ah inay isku qabato labadaas wado oo midda xeebta saaran iyo tan kale way u suurageli laadahay meel dhaxo baasa marka timid waa barmuudadii xamar oo kale hadayna waa sheeg marka meeshaas markay tagaan baa mushkilad qabsataa waa meel yar oo 3 km wax ka yara oo isku wareegsan oo u diideysa inay halkaa iska qabsadaan waa meesha maanta midda ugu xumeyd ay ka dhacday
وأتي داود يا البرامج كاني هبين نمو أنا كسوق بقبينا معلومات كي وجود بيجي جزء أنت أيان وكسوق بقبينا أت بدو ما سنتين سيد البرامج كذا وقيب قادة تفرمها أت وحن وما دعلنا يا أنت مرول ببرامج كنا قاعوس إن لايك نصارت أنت كلام وحن قعد سنينا فضل البرامج كلايك جري وين ديري جلنا سا أذي كنا وحبايدين دي ما يسو وما هسنتين انت نقول عصبنا سبسكرايب هسارة يوتيوب انت كل عصب فيسبوك غرا فضلا فيسبوك هسمايين فلوغ هفلوغ غريين انت عن مركلة برامج كلمة دوكو كل ما ينوى خياري نبدأ.